madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhanbaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub la doortay ee dalka Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dawladda federaalka Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu hambalyeenaya madaxweynaha cusub ee dawladda federaalka Itoobiya guusha ay ka gaadhay doorashada baarlamaanka ugu doorteen madaxweynaha dalka oo taariikhda markii ugu horeysay ka dhigaysay in madaxweynu noqdo haweeney taasi oo madaxweynaha Soomaaliland si gaar ah ugu hambalyeenayo dalka Itoobiya sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi la mid ah u diray dawladda federaalka Itoobiya iyo shacabka weynaha dalkaasi oo ah dal aynu jaarnahay iyo xiriir qoto dheerna wadaagno waxaanu madaxweynuhu madaxweynaha cusub ee la doortay u rajaynayaa guul horumar iyo inay halkaasi ka sii anba qaado iskaashiga labada dal ee ka dhexeeya ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynihii xilka baneeyay ka bogaadinaya doorkii uu ku lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal Soomaaliland iyo Itoobiya muddadii uu xilka hayay Allaah mahadle waxaana ku saxeexnaa qorqada qoraalkaasi afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.